السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوان إساي إذي الكيم با ميلكستو أتوكتاه وبرنامج كاي نكسو أرورنو معلومات كوراركا أقوى وين ساعدية لصور عفاي وحيد عاي هذا قضب مهمة أيان برنامج كاي إذي كوكسو قد بين دونا وربحين لغا قريشيكو عجيبة أو كسابسن إذن كإسرائيل إدقالك كوضا قزة إني تاغيهين هالكي أقود بيسي وحينا جعلان لهايين sida la leeyahay in maalin uu dagaalka laga joojiyo oo ay isaga soo baxaan Gaza hadaba xaaladda oo faraha ka sii baxday ciidamada Israa'iil oo qeylo dhaan afka qabsaday oo af labadii qeyliyay ayaa barnaamijka idin kugu faafay doora waxa soo kale aan barnaamijka idin kugu hayaa caqabado cusub oo marka ka hor yimid gaadiidkii gargaarka u waday Gaza هدبا شيكوين كاس يوحي وراري سوكورنا انتا عن برنامشك كوچرنو ايان برنامشكينا كومغلي دوتان ولسا مركا وقوه الرئيسوحان كوبي لابينا وربحين اذ حيسوله عيدن كا اسرائيل ايا وربحين لغا قرأي سيقر سوديا ايا قاركود لو ورئيست حالد دو دسيدا تهي ايو دقالك اي كوچران قزة يساي واركان ايو مركاسا وحال اسكوين دي وحاليري مجعلان لهايدين ان حبت توچين لسامايو حيدات كل ود وحيس كل راعي هالبريا اللي جتوا جي وعلفتي على نوتي بيد جيرة ذا كبح نبا الياسين أردا يي نكر نجتوا جنا يي مين جد كو عصني نفتا نجب حدا وحن وحن مر والبا إسوش يا كينا كلها هني حدا كاهر مرو وابا صعنا كل جنة وحاس إيسي سماء أنا حدا كاهر مرو فرينتاس خير كي جارسي ودردارا كاسا ودنايد sawbto amarnaba ma ku xisaabtamayno dhahay inaan soo noqonayno hadii gazal aad marka waxa jira marka cabsiya nafta naga qaaday marka ayay tusu marka warbixin la yaab leh oo askarta Israa'iil laga diyaariyay oo marka la weydiinayo inay bal jeclaan lahaayeen xabad toojin iyo arimahaas in marka la sameeyo hadaba joornaalka la yiraahdo Asharqul Awsat ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa hadda waxay u muuqdaan inay iska rabi lahaayeen xabad joojin xitaa ku meel gaar ah in marka dagaalka Gaza laga sameeyo hadaba hay'adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay taageersan yihiin si fiican waliba in xabad joojin la sameeyo xataa mid ku meel gaar ah Gaza in laga sameeyo waxay sheegeen arintani inay iyagu marka isaga nasan lahaayeen inta wax la kala wareejinayo oo maartay heshiiska wax la isdhaafsanayo iyo intaas at least waa nasan lahayn ay leeyihiin hadaba dhanka kale kanaalka televisionka Israa'iil ee ilaado kanaal 12 ayaa wuxuu sheegay hay'adda wararka faafisa inay leedahay Israa'iil ciidamadu inay jeclaan lahaayeen in dagaalka la joojiyo si marka ay isu soo habeeyaan oo isu soo diyaariyaan si markaasi ay dagaalka mar kale uga qayb galaan laakiin hadda ay kala daadsan yihiin oo dhibaato fara badan ay haysato yaa loo sheegaa waxaas wax ka jira bale waa is soo diyaarinaynaa maxaa la iska soo diyaarinaa beesh waxa diyaarad la iska soo diyaarinayo oo maaratay meesha loogu socdo maxay tahay ciidanka hadda kadib is soo habaynaa maxay tahay waa been waxaas wax ka jira male askariga deemo wuxuu rabaa dagaalka in laga joojiyo inaan baxnaa ficnaan lahayn dagaalka nalka joojiyo hay ma cararaysaan maya waa hayso soo habaynaynaa waa hayso soo habaynaynaa baxayto cararaynaa waa macalin markale dagaal iyo waxaan nalka joojiyo waa kulliis marka dhiba ku heerkaasay marayna leh haddana kaaga daran waxa wararkan tabinaya oo askarta dhex galaya oo soo juqjuqaynaya oo wax soo weydiinaya miidiyahoodii la waay haddana miidiyihii leh haddana banaanka soo dhigaaya oo sheegaya oo dhahaya saas waay saas waay saas waay dhibaka askarta dhibaatadaas haysata isla ayagii la waay marka waa runtii sheeko aad cajiib u leh waay oo maaratay yaab leh waayahay qodobka kale ee barnaamijka ayaan u gudbayaa Abu Cubayda ayaa qoraal soo diray Aljazeera Corner laga baahiyey wuxuu kaga hadlay maalmihii la soo dhaafay wixii ay nagta ka geliyeen hadday tahay wixii ay gubeen baabuur iyo waxaas hadday ay tahay askarta ay laayeen hadday ay tahay kuwa ay meelo fogfog ka toogteen wixii khasaara oo ay u geysteen marka qoraalkii marka Aljazeera ay heshay
ayaa waxa uu kaga hadlay marka dhowr arrimood oo muhiim ah. Marka ugu horeysa, Aljazeera waxay ku bilaabaysaa Abu Cubayda waa afayeenka kooxda Kataa'ib al-Qassam ee ururka Xamaas. Wuxuu sheegay inay burburiyeen oo ay gubeen 43 aaliyadood waxwaaye taangiyo, baabuur gaashaaman, makiinadaha dhulka qoda, katarabiilada, waxa saleeda aaliyaad. Waxaa sidoo kale aan dilnuu leeyahay 15 askari oo Israa'iiliyiin ah. Maalmihii la soo dhaafay ayaan intaa aan baabi'inay. Haddaba Abu Cubayda, afayeenka rasmiga ah ee kooxda Kataa'ib al-Qassam, garabka militariga ee ururka Xamaas, ayaa wuxuu sheegay 43 aaliyadood oo kuwa dagaalka militariga isticmaalaan inay markaa burburiyeen, 15 askari inay dileen oo meel hoose isaga hor yimaadeen, oo macnaha foolka fool la isku fara saaray. Haddaba bayaankan oo lagu baahiyay telegramka ayaa waxa uu sheegay afayeenka Kataa'ib al-Qassam in mujaahidiintu ay u suura gashay inay meel fog ka toogteen nin sarkaal sare ah iyo askartii la socotay oo Israa'iiliyiin ah, waxaana la sheegay in markaa ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay markii ay miinooyin ay u geliyeen nafaq ama god dhulka hoostiisa ah tiro ciidanka gumaystaha ka tirsan. Abu Cubayda dhanka kale waxa uu sheegay in dagaalyahanada Al-Qassam ay qabsadeen oo ay la wareegeen kontroolkeeda 4 diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo ay Israa'iiliyiintu lahaayeen. Dhanka kale wuxuu sheegay inay baabiyeen oo ay dukum daakum ka dhigeen goob ay ku sugnaayeen askar fara badan oo markaa ku shirsanaayeen Israa'iiliyiinta, iyagoo u isticmaalay inay ku garaaceen gantaalaha la yidhaahdo hoobiyeyaasha oo ay markaa si xun ugu duqeeyeen. Waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen 3 ka mid a taangiyada Israa'iil nooca la yidhaahdo Mirkava, waxaana ku garaacnay, ayuu yidhi, gantaalaha garabka laga gano ee la yidhaahdo 105. Haddaba meelaha dagaalka culus uu ka dhacay waxaa ka mid a deegaanka la yidhaahdo Warshadaha, kaasoo ku yaalla koonfurta galbeed magaalada Gaza. Sidoo kale waxaan bartilmaameedsana, uu yidhi, koox ciidanka ka tirsan Israa'iil oo iyaguna markaa ku sugnaa guri ku yaalla koonfur galbeed magaalada Gaza. Gurigaas inta ku dhimatay ma garanayno, laakiin waxaan u dhiibnay gantaalaan ku garaacnay, waxaan ka dhignay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxaa sidoo kale aan burburinay taangiyo kale. Waxaan sidoo kale gubnay mid ka mid a katarabiilada ama makiinadaha waaweyn ee dhulka ay ku qodaan Israa'iiliyiinta. Dhammaan waxaan aan gubnay oo dhan waxaan uga adeeganow leeyahay gantaalka la yidhaahdo 105 Al-Yaasiin. Dhinaca kale, kooxda Saraaya Al-Qudus ee garabka militariga ee Jihaadul Islaami ayaa iyaduna waxay sheegtay dagaalyahanadoodu inay markaa iyagana ay laayeen ciidan ka tirsan kuwa Israa'iiliyiinta markii ay jidgooyo u sameeyeen xaafado ka tirsan Khan Yunis koonfurta marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in qaar ay ka dileen askartaas, kuwo kalena ay ka dhaawaceen. Haddaba macluumaadkaas marka waxay ahaayeen wararkii ay baahiyeen afayeenka Abu Cubayda iyo kooxda kale ee yidhaahdo Saraaya Al-Qudus. Maalmihii lasoo dhaafay, wixii la gubay, wixii ay baabi'iyeen, iyo wixii ay maaragtay ay dileen oo askara iyo waxa dhan ayaa macluumaadkaas ay ku soo bandhigeen. Haddaba marka hawsha halkaasay maraysaa, wax hadda oo cusub oo gooniya oo maaragtay aan ahayn dagaaladu inay goos-goos u socdaan, marba ay xaafad weerarayaan, Khan Yunisna weli meesheedii ay taagan tahay. Xaafadda Khan Yunis la leeyahay nimanka caadi maaha, gacanaa loo taagay, 7 guutee ku weerareen maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil. Markaasaa eber laga dhigay. Markaasa waxay leeyihiin guuti Heblaaye waa baxday, guuto kalaa timid, mid kalaa baxday, waxaa rabtiin keenay taagayiin, wax allaalay, waxaa rabtiin soo geliye. Ma dhacayso Israa'iil inay inta xaafadahan dhexdooda ku feysteyso taangiyadeeda ay maraano oo ay ku damashlayso, maba dhacaya baali leeyihin. Mar kasta markay soo dhowaadaan waa loo baneeyaa, markay soo galaan 4 jihe inta loogubaa nagti laga geliyaa. Hadda marka waxaa la yidhi waa il baxeeno, maba soo galayaan.
مدافيعي كو دوغير هادا ميلا فوق فوق انت مدافيعي دكتان اي كسو دوغيرايان مقالادا سو كلا وحي دوغيرايان دياراداي كو دوغيرايان لكن افنتري يحوق بدنا اسوالاي كو سيدا راها وبوديو كو مارتي اسو قرمدا كو كرايو كو ماان دوسكي سي اولا هايين نكتال لغا قلي وحا دليلوه دور جير الى شنة ترى شنة اي ايدن كو دي قو دومي اركا وحي وقد داديين ساند هوب يشدال يوحاس ساسي كو سو بدباديين مركا نين ايدن كيسي لقو دومينا ينصوب بحكرين افر طلابة يو اسو جرا عن اسو قد بكرين وحل الشيغا يمال مركا شيكوين كي قد بي مركا الكاسي مرايان اخياري وحي فكر يا ركتي عاد غبتان كو سو غورا قيبتا كومنتسكا سو كالي برامجكا شير غريا او لايك غريا هداد نغالا سعوتان فيسبوك يو يوتيوب لبضبا هداد نغو عصبتاي سبسكرايب سار يوتيوب هداد كو عصبتاي فيسبوك غرا فلو غري سمر والبا برامجشا دينا عشو قلنو ادو هشو اي كو قصو دعان انتا عال مركالي برامج كالا ميدا كو كل ما ينو هدي الله يدمو يو مالما عصو سعودا سيدا سيو نبت غريو